kulan looga hadlayay xaaladda amniga ee degmada Galkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudugga, waxaana kulanka ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta magaalada Galkacyo. Duqa magaalada Galkacyo ee gobolka Midig, Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Jimcaale oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Galkacyo iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin amniga Galkacyo. Magaalada Galkacyo ayaa inta badan waxaa ku soo laabanayay falal kala diyay ku ah amniga. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.